xubnaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta halkani oo ah dhaamka weyn ee laga sameeyay dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiile Kormeer ee Indhaindhayn ku yimiday, waxaana waftiga ballaadhan madaxweynaha uu hirinayay wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka waxbarashada, barasabka gobolka Gabiile, mayorka magaalada Gabiile Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay oo ahmiyadda uu dhaamkan weyn ee waqooyiga Gabiile laga hirgeliyay uu faa'iido u leeyahay magaalada Gabiile ka warbixiyay mayorka magaalada Gabiile Bara Saabka. Waxayna yidhaahdeen in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyay magaalada Gabiile oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iska lahaa, iyada oo muddo laba sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyay ee galay ay ilaa iminka biyihiisa ku jiraan. Dhaamkan runtii taariikhdiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu tagnay saa ka warqabtaana iminka Khadiijo Buuni u dambeysay madaxweynaha kala hadlaysay biyaha magaaladu ay cabtaa way qaraad, welina xal looma helin. Waxaan madaxweynaha ugu tagnay mid madaxweyne culayskaasa ayaa magaalada ka jira, dowladdii hoose intii taalkeeda hadda way rafanaysaa, waxyaalo badan oo dowladda dhexe ay qaban lahaydna waa idinka qabanaa, waa daboolaa. Hadday saldhigiyo iyo xarumo maamul oo degmooyinka lafteeda laga dhisaya ay tahay madaxweyne balis baadhbaadho hal ceel oo macaan magaaladii haloo saa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo, waa biyihii kaydka u noqon lahaa caruurta dhabarka ku jirtee. Biyaha roobka miyaan la isku dayi karay la qabto dooxii qarax aan la isku dayi karin. Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisi maanta ceelkan dhaamkani runtii isbeddel weyn ayuu ku keenay runtii qarankoo dhan iyo dhammaan waxaa ugu dambeysay soo guurtadii markay timaado halkan bay soo abaaraysay. Marka ugu horeysa ay halka soo degayaan dabadna sahankooda halkaasi qaadanayeen, dabadna meelaha kale ee naqa iyo lebi sii aadayeen, waxay noqotay bar lagu soo hagaago oo ummadda dhan waxtarta sida laga warramayo magaalada ceelasheeda iyo meelaha runtii biyo qabatin kale iyo biyaha laga cabo oo dhan maanta waa ku baayd. Hadalka qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu yidhi waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factor-kii hirgeliyay intaa uu ka duwayay. Meel walba way jirtaa meel sidoo kale loo buro la qaban kara ama meel ku habboon in dhaam laga qabta ama hawl kalo qaran in laga qabta dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuley. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mushkiladu taa wax kale waa tiran, meel walba waa talaacayn kare dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walba uu qaban kara kaloo waliba ka istaatina way ahaadeen, waa la diiday bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la iska fahmi waaye. Meel banaana la geeyey, banaanka ciiddu waa furantay, waana natural maaha meel la qabanayo, ma waa meel siman, waa la qoday intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sida u jabay ila waa ciid yaray, hadda la qoday ki buursi imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loobahay in la isku rasoolada waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii naga weydanaayo waa qadar Allah. Baalkan saa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantahay, dhirtiini cambaahayd waa kasmar saaran marka baqeyna way naga baxay tagada meeloona ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin walaba maalintii labaatan dhagax soo qaadu dhigo buurun bay noqonaysaa. Jaynu waa saas ku shaqaysta. Guuled Cali Ibraahim Kacase, Sab TV. صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عايز صاحب رد كيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واح كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا
ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كذا وبي يشوى ميل والبا انترنت كسوى وكوش غني ما شاء الله انت انه هل كان فردينو صح يعني شاها عبي نوذ لي استعمالك والله ما صدق هو رعا عرضي مكابض هذي ما صدق صح وحد انتو كتاو